qofan kula dagaalamay gabar ganacsi yar meel ku haysata wiil ardayo saaka soo dheelmado shahaado soo qaada isla imtixaanaadkii aad ka baxday shahaadadoodii soo qaaday aad jaamacadda aadida isla kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo afgooy u socday ama ka yimiday kuwa isbitaalka banaadir tegay ee ka soo noqday yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahay ilaaya hadda tirada dhaawaca tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe dhimashadana waa 100 dhaawacuna waa 300 ku dhowaad dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan dhimasho kalena way soo bixi doontaa waa taariikhdii zoobo labaad waay arrintan waa isla meeshii waa isla goobtii waa isla noocii dadkii dadkaa walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay isbitaalada yaalla berri in dhiig la bixiyo horta waxaan ku baaqaynaa isbitaalada in dhiig la siiyo la tago dhiig lagu tabaruco haddii aad liiraa ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaaray qodobka labaad cid walba oo wax u qaban karta qof walaala oo halkan ku dhaawacmay iyo qof walaala oo halkan ku geeriyooday eheladiisii iyo ilmihiisii qof kastoo wax u qaban karta inuu qabataan rabaa dowladda soomaaliya ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan ummadda soomaaliyeed dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysa maanta iyo kuwii 5 sano ka hor ay dhibaataysay iyo kuwo kasta oy khawaarijtu dhibaataysa caruurtooda dowladdu in ay waxbarasho free a siiso ayaan caawa halkan ka iclaaminayaa wasiirka wasaaradda tacliinta waxaan farayaa in dhallinyaradaas ilmahaas agoontaas waxbarasho dowladdu ay u hesho free ah oo aan bisha aakhirkeeda aawey lacagtii tuushinka aawo $10 aan lalahayn inay u hesho sida ugu dhaqsiya badan haddii aad la yidhaahdo.